مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعقسو الواتان وروحي الضلكة نقصو قاري واتقلصو على سانة تلفزيون كعالمي جمهورية جيبوتي وركي عاونا وحا كمدة مدحوينها جمهورية جيبوتي مدن اسماعيل عمر قيلي ايا ساكا قدرك كجري حرونتا اللي قدر يالا يو دور جوكتو ويدو كتا اللي بقمدة جلالة كترسان قبل كعرطة sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa guddoomiyay ashir ay ka soo qayb qaateen hantiilayaasha shirkadaha dalka oo ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha daawadiyaal intaasi waxay hayeen qodobada warkayga uu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta qodobka ka jiray xarunta dalxiiska oo lagu arbi xarun dalxiis oo lagu arbinayo duur joogta oo ku taala degmada Jaleelo ay ka tirsan gobolka Arta kadib markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu soo gaaray goobtaas uu halkaas ku soo dhaweeyay oo kaga hortagay wasiirka qaabilsan ganacsiga dalxiiska warshadeynta iyo farshaxanka mudane Xasan Axmed Bullaale iyo guddoomiyaha gobolkaas Arta mudane Cateeyo Waaysa sidoo kale dadka iyagu ku dhaqan degmadaasi Jaleelo iyo hareerahiiga ayaa si diiran u soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle oo ku soo dhaweeyay ciyaaro hidi iyo dhaqan ah xaruntaasi hadaba dalxiiska oo lagu carabinayo durjoogta ayaa ah mid ku taala goob istaraatiiji ah oo cilmiyadeedu ay aad u fiican tahay bishii hadaba December ee sanadkii 2019 ayaa shaac laga qaaday in ay tahay degmadaasi Jaleelo goob xayawaanka durjoogta lagu daryeelo go'aankaasina waxa uu ka soo fulay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti si loo daryeelo deegaanka iyo xayawaanka ku nool hadaba munaasabadaasi waxa uu joogay oo kale wasiirka qaabilsan ganacsiga iyo dalxiiska mudane Xasan Axmed Bullaale wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibrahim Walala xubnaha golaha xukuumadda xildhibaano iyo xubnaha golaha maamul ee gobolkaasi Carta hadaba asaasida xaruntaasi dalxiis waxa ay muujinaysaa rabitaanka horumarka ee dalxiiska dalka waxa hadaba hirgeliyay xaruntaasi sida aad hortaba aad arkaysaan dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle si xoogan u soo dhaweeyay asaasida hadaba xaruntaasi dalxiisku waxa ay muujinaysaa rabitaanka horumarka ee dalxiiska dalka waxaana hirgeliyay xaruntaasi Dr. Bertrand Lefrance oo isagu ka tirsan ururka deegaan ee ku hawlan daryeelka xayawaanka duurjoogta ee degmadaasi Damirjoog Dr. Bertrand ayaa isagu macna dheeraad ah ka siiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle goobtaasi dalxiiska ah iyo sida ay tahay iyo waxqabadkeeda halkaasii oo lagu soo bandhigay sawirro kala duwan oo iyagu muujinaya xaruntaasi sida u daryeelayso duurjoogtaasi kadib waxa ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolkaasi Carta mudane Cateeyo Waaysa iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi oo dhammaantoodba ay sheegeen qiimaha ay u leedahay xaruntaasi dalka gaar ahaan gobolka Carta degmada iyo hadii ay yihiin raggan ee cadena la jooga ee hawsheeda ayaan ku jirnay tii ayaan maanta inaad nala aragtid wixii la qabtay waqtiga ilaa maanta inaad nala aragtid ayaan kugu yeernay mudane madaxweyne taasi waxay tusaysaa ay markhaati ka tahay sida aad maad aragtay had iyo jeer aad maad aragtay aad ugu heelan tahay amba aad ugu sare joogtid sidii aad daryeelka dalka dadka duuyada iyo layse iyo maxaan ku idhaahaa iyo maxay ahayday deegaankaba sidii daryeelkeega aad ugu taagan tahay ayaa markhaati ka tahay annaguna waan kuu garab joognaa mudane madaxweyne kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Carta oo isaguna tilmaamay in goobtani ay tahay mid iyadu xoojinaysa goobaha dalxiiska ee dalka sidoo kale horumarka dhaqaalaha ee dalka waxaana sheegay in goobtani ay tahay mid ay ka faa'iideysanayo dalku guud ahaan gaar ahaan dadka iyagu ka agdhow goobtaasi iyo guud ahaanba gobolkaasi Carta waxaana sheegay in ka qayb qaadan doonto la dagaalanka dhinaca saboolnimada
هذا بدي توه هذا الكقاطي وزيرك قابل السنة جناس جاء إيوه ضلحيس كمدن الحسن أحمد بلاله أو إسقو تلمامي الدلك يكون بحسب حكومة جيبوتي هرمارين تا ضلحيس كضلك هذا باخذ بضاسي وحين وصل ترجمي وري حسن علمي حسن بوبو هدف كضلحيس للسميو والله نبر نقالها وضن كسته ديجان كهرمارين تي سنة منان تا أيان سنة سيدي فرها لوغو هين لها اي لو كبعين لها ساكتير كالهرو مرين ايو اي دريال كا اوغادا وحا اي تاي دلكينا قاني يد اوغوين اي انتا بادن ان كفانو هرو مرين تا واحدا سي ايا يولي وزيركا غناسيكو وحا اي نغاقو ان تاي مروابا سيدي انو سيحو چلن حين اي يد او اوغارسيكو يهي اميد مروابا ان لبدا غالا نور اباتو ييكناو جيستا عرب قوين تا حويان كا وحنو مهان نقيا الدولة الفرنسيس كي عد كسته وحرونتن الدلحيس هرقلسي وزيرك هو إيجا إيديغان كمدن محمد موسى إبراهيم أبلالا ويساونا كهان لمناصبة داسي وحا وشيغي قيمها إليه دهي دريال كديغان كي يدور جوك تكونو ديغان كاسي وزير بلالا وحاولي حرونتن أما ساكتير كلا دريالي وحا يتهي مد سوين لغسو شقيي een ururkaasi deegan ee nala shaqeeya waxa uu hirgashaa qaybtan daryeelka xawayaanka waxana aan kula talina hawlaha badbaadada durjoogta iyo xawayaanka dalxiis iyo ecotourism waxa weeyaan badbaadada xawayaanka iyo dalxiis ma aha dalxiiskii een durjoogta لكن ديغان كي اي قيب اي كتو وحل بدبادين اي حوايان كي سي دبرقو اي سي دي الددكا صوص عضاي جيل كدنبي اي اوبران هايين اي لوب بهاي هاي ان عرادة ونكسن ايو نولين تا حوايان كاسي او ايادو سوين ان اغشاقين مركز تبا انو او قليد دلكين مركز تكورو قادين كبيب مركو مدحونها جمهورية جيبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي وقدبك كجري حرون تاسي دور جوكتا لغو دريال ايو وحاوسو اندين ليه قايبها كالدوان ايه كاكوبان تاهي حرون تاسي قايبها سي كالدوان ايه كاكوبان تاهي حرون تاسي ايه وسو اندين ليه مدحونها جمهورية جيبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي كدي مركو قدبك كجري حرون تاسي بسمها دبا حرون تاسي او ايادو كاكوبان الدجح إيو عوس سيدا عاد صورة دا سيبا عادار كيسان مدحونها الجمهورية دا جيبوتي مدن اسمالي مرقيلي ايا اسمو قضب كاكا جري حارو تاسي اللاقو دريال ايو دور جوك تا ايو دوكو تالا دمي دا سي الجلال او ايكا ترسان قبل كاسي عارتا دسمها دبا حارو تاسي او كاكوبان دجح إيو عو دينا عادابا قودهانا دسمو ينكاسي وحا اي كو حاسوسين ايان guri dhaqameed ka hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Giile ayaa isagu ka dhageystay macna dheeraad ah dhismooyinkaasi iyo qaabka ay yihiin Dr. Bertrand La France oo isagu hirgeliyay xaruntaasi aybahaasi kala duwan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Giile uu soo indhiyay goobahaasi oo sidoo kale isan baa iyagu ka dhisan guriyo iyo او غوتاسي ايا يدو ككوبان قيبه كلا دوون او لو دريلايا دور جوقتا دلكينا سي لوغا الىاليو ان اي ادبر غوان الكاسي او مدخينها جمهوريه جيبوتي اي مسؤولين تا ايو كقيب قاتاي مناسبه داسي ay kalba qayb ay soo eegeen oo ay soo indhiindheeyeen qaybahaas iyagu dalxiiska ah ee lagu horumarinayo dalxiiska dalka taasi oo muujinaysa ahmiyadda weyn ay siinayso xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti horumarinta goobaha dalxiiska ee dalkeena kadib waxaan wareysanay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Giile
oo isagu ino qaada dhigay dadaalka buuxa ay xukuumadu ay siinayso mar walba sidii loo horumarin lahaa waaxdaasi dalxiiska waxaan ino soo turjumay wariye xasan cilmi xasan bubu madaxweynuhu waxa uu yiri laba sano laga joogaa markii eridahan u furnay dameer joog xaruntii ayn kan oo kala ahayd oo mudane baqnaaq la France oo fikradaasi helay oo horeyna fikradaasi u lahaa in meel ayn kan oo kala la sameeyo iyadoo dadweynaha uu soo jiitay dhinaca badbaadada xayawaanka si dabar go'ayay maantana halkan jaleelo ayaan isugu nimidnay oo ka helnay afar deeradeeradaasi afar nooc oo deeradeeradaasi ah oo kala cayna taasi oo aan oran karayno mid shicibkiina sidii ay heegan ugu noqon lahaayeen cidhibtirka xayawaanka si dabar go'aya loogu hortegi lahaa oo loo daryeeli lahaa loona badbaadin lahaa buuri madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti xayawaanka dhulkooga ku nool in la ilaaliyo dabadeedu waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadka iyagu ku dhaqan degmadaasi Jaleelo iyo goobaha ka agdhow oo sheegay sida ugu faraxsan yihiin xaruntaasi lagu horumarinayo dalxiiska dalka deegaanka waxaan ku tallaabsan horta inaan diwaan gelino dhukeena khayraadka khayraadka bariga iyo badaba way jiraan meelo si gaaraba maanta meeshaan joogno waa si gaara iyo dowladu waxa fiday wax afka lagu yiraahdo waa air protege iyo u sameysa air protegega oo bari iyo badba leh maanta waxaa joognaa Jaleelo waxaan ku tallaabsanay inaan u tallaabsano dalxiiska la yiraahdo ecotourism magacayga waxaa la yiraahdaa amida tourism ee agricol saaxiibka beeraleyda iyo dalxiiska ayaa la yiraahdaa ambadaayrubsiyo cawleed baa la yiraahdaa marka waxaan ka mid ahay qolooyinkan oqoonta u leh ugaadha oo laba sano ayaan ka shaqaynaynay bayracda casaamo marka hadde maanta waxaa ina sii wanaaga xarunta dalxiiska ee Jaleelo oo la furayo inaan ka qayb gal aan baan joogaa ina sii wanaaga marka xaruntani waxay u dhaxaysaa waxay badhaa casajooga iyo bani jooga waxayna xambaarsan tahay waxyaabo qiimo gaar leh marka si toos ayaan soo dhaweynaynaa dhammaantayaba madaxweynaha furanka uu furayo marka waxaa kale oo aan dadka dadweynaha u sheegaynaa halkan waxaa jira dad fara badan oo ciidda baabuurada ku gura marka kuwa waxaan kula talinayn inay sameystaan beeraha amba ay ka qayb galaan dalxiiska ay keenaan ay noqdaan kuwan farshaxanka keenayiyo ka awrka keenayiyo kuwa meesha ka shaqaynayiyo marka bani joog iyo casa joogba meeshani waxay noqon doontaa meel dadweynahan si fiican ugu filan waana noola si wanaag adigu halkan maxaad ka qabataa halkan waxaan ka qabtaa xarunta dalxiiska ee maanta la furayo ayaan ka shaqeeyaa marka waxa shaqadaydu waxa weeye sida wax loo qurxinaa sida wax loo qurxinaa dariiqyada gaar ahaan ambarijiyaasha ku dheeda ayaan u joogaa meesha waxaa kaloon u joogaa inaan ku beero geedo wanaagsan hawsha leera isbaas feerka inaan beero si dadka waxaan u tusno oo dareen ugu abuurno ayaan u joogaa kuwaasina waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha xaruntaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gudoomiyey maanta munaasabad ay kasoo qayb qaateen hantiilayaasha shirkadaha dalka haddaba shirkaasi ayaa isoo ku saabsanaa horumarinta dhaqaale ee dalka iyo shaqo abuur munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoteelka Campeski kadib markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sidoo kale u joogay goobtaasi murugada koobaad ee dalka isla markaasina ah gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti Marwa Khadra Maxamuud Xayid sidoo kale waxaa u joogay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdi Qaadir Kaamil Muhammad xubnaha xukuumadda iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Idris Arnaawood Cali wasiirka qaabilsan ganacsiga Mudane Xasan Axmed Abdullaale sidoo kale waxaa u joogay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaale iyo xildhibaano oo sidoo kale hantiilayaasha shirkadaha gaarka ah ee dalkeena iyo wakiilo ay ka socday ururada bulshada hadaba halkintii hadaba uu kulankaasi ama shirkaasi ballaaran uu socday madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu u gudbiyay tahniyad hantiilayaasha shirkadaha dalka oo u rajeeyay sanad wanaagsan sanadkan 2014
مدحونها جمهورية جيبوتي مدن اسماعيل مرجيلي أي صد وكلينتو وكلن كاسي وسعودي وحا وكعد صدق وكبوري كغيب غطياش شركة إن أي حوجيان دقالها الدلكا إسلام مركاسينا وحا وغي ري مدحونها جمهورية جيبوتي إن أي حوجيان حولها لغولة دقالما يوصبولني مدى إسلام مركاسينا لغود دجين يو أما لغو حوجين يو شغا أبوركا الدلكا كدبنا الكاسي وحاكها اللي قدوميها ركتا قناعسيقة جمهورية جيبوتي مدانا يوسف موسى الدوالي او إساقو آد اغم هاد نقاي مدحوينها جمهورية جيبوتي مدانا اسماعيل مرقيلي السيدة اواناكسن او غسو قيب قاتي المناسبات داني ايكو كلمان هانتي لياشا شركتها جمهورية جيبوتي وحاونا شاقاي كاقيب قاتشادا مدحوينها جمهورية جيبوتي مناسبات داني إن أي تلمام أي سوء أهمية بقارك أهو سين أيو مدحوينها جمهورية جيبوتي هورو مرينتا وحيها قارك اللولي هي جمهورية جيبوتي يسيد اللوح وجين لها سي إيقونا أي كرو قادان دقالها الدلك كدب وحا كهد لي مناسبة داسي وزيرك قابل سانا قناعسيقا إيه ورشدينتا مدن حسن أحمد بلاله أو إسوغنا الشيغي إن وحيها قار كلولي هاي أيهين وحيو مهيم أه وحوجين إيه رومركا دقالي إيه دالكا وحانا ينسو ترجمي وريا حسن علمي حسن بوبو سوين أيانو قرواق سانا هاي ورمدرين سانا هاي إنا نقرب جوكسد مدن مدحويني بيشا مالقبين نضا رغت ganacsigu waxa ay matasha shirkadaha gaarka loo leeyahay iyadoo in ka badan 107 sano aad ugu heegan gasho dhaqaalaha waxana ay tahay hay'ad qadiimiya oo aad rukunadeedu ay u adag yihiin kana tarjumaysa horumarka dhaqaale shirkadaha gaarka loo leeyahay gaar ahaan iyo dhaqaalaha guud ahaan munaasabadii lagu dhigdejinayay xafiiska cusub ee wasiirka horta ganacsiga ee Djibouti waxa waqtigaasi la meel dhigay golo sare oo qaran oo wada hadalka dawladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay kaasi oo halbowle u ah wada tashiga wax iswadaarsiga iyo wada hadalka dawladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iskaashiga labada dhinac waxa uu asmaxay heshiis wada jir ah oo lagu horumarinayo maaliyadda iyo guud ahaan mashruucda danta guud oo laga jawaabayo baahida loo qabo horumarinta xagga shirkadaha sidaasi awgeed buu wasiirku waxa ay arimuhu yihiin kuwa la hirgeliyay mashruucda lagu horumarinayo shirkadaha iyo suuqyada maalgashiga furfuran ee sida weyn loo daninayo meel ligida golaha sare ee qaran ee wada hadalka dawladda iyo gaarka waxa uu yahay ballamo waaweyn oo kobaca maalgashiga iyo dhaqaalaha mudnaanta la siinayo siyaasadda dhaqaalaha qaranka mudane madaxweyne ayaa wari wasiirka ganacsiga waxaad horseed u ahayd isbeddel badan oo la hirgashay oo asmaxay kor u qaadida dhaqaalaha fudeydiyay ganacsiga madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka soo jeediyay munaasabadaasi khudbad ballaaran munaasabada dadsiyo ay ka soo qayb qaateen hantiilayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka waxaana ugu yeeray waxyaha gaarka loo leeyahay iyo masuuliyiinta dalkuba in ay iska kaashadaan la dagaalanka saboolnimada isla markaana ay xoojiyaan barnaamijka shaqo abuurka waxaana ino soo turjumay Xasan Cilmi Je suis heureux d'être parmi vous aujourd'hui à travers cette Marwiin iyo mudanayaal aad baan ugu faraxsanahay maanta in munaasabadan aan ka qayb qaato malqabeenada dhaqaale ee dalkeenu ay ku kulmeen ee fursada u ah in aynu kulano ragga iyo haweenka wana balantii mustaqbalka ee qaniyada qarankeena fikraduhuga iyo himilooyinkuga hawlqabadkuga waxay maal gashan waqtigooda lacagtooda oo ay mashruuc dhaqaale ku abuuraan kuwaas oo nooynaya qoysaskeena weynaynaya dalkeena oo hor u socda marwooyin iyo mudanayaal ayaa wiil madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxaan halkan ka arkayaa kor u kaca dhaqaale ee waaxda si gaar ah u leeyahay Djibouti taasi oo dalkeena xaaladaha ugu waaweyn ee mustaqbalka ay yihiin
كو مر وضع جوكتين يا ربطة جناسكا يدلك الجمهورية جيبوتي إن كر أي أقعدو دقالها دلكنا مدحوينها الجمهورية دوحة وهمبلية يمضنان بوسو قدبي حمنا حفيز كعصب كواسي أو وقت عصب ربطة جناسكا أي وقبلا ما يسمى القبنة دلكنا وقت قاسي عصب وحنو رجينا يا مركوري إنو نغضو كيبر وقضا سنة طلبات كوني أفر يطبنكا إلا هويني عينو أسمحو سنة دوناك سنة هينوغا يالو إبو خورو قادد دقالها آن هيكسنينو خورو مرقرن أو آن أميدونو إيو قباتو ينكا أو لغفو بيو دمان دقالهن رويم إيو مدنيال أياوري عيناشاها جمهوري يدو وقتiga cusub ee furmaya waxaan rajaynayaa in uu noqdo kii wada hadalka himilooyinka isfahamka dhamaan qaybaha bulsho ee dhaqaalaha ku tirsan iyo bulshada isku xiran waxaan dareensanahay dhamaan wixii horyar u ah inay noqdaan kuwo qodxaha ka gura horumarka aan higsanayno oo aan rajaynayno taasi oo kalsoonida awooda shakhsiga iyo mid wada rahaneed ba aan ka rajaynayno jawaabaha dhabta ah sida mar walba joogta haw qabadka sida loo midoobay ee aan ku tiirsanahay waxa uu yahay mid inka darbada aan ku taaganahay la dagaalanka ama la'aanta dhalinta kor u qaadida dhaqaalaha kobaca wax soo saarka ballaarinta ka shirkadaha qiimeynta awoodda wax iibsiga waxay yihiin dhamaan waxyaabo la sugayo aan ka naawilayno si loo hirgasho xaaladaha إمن كالكن تاجن وحجرت بولي مدحونها الجمهورية الجيبوتي لباتوين الدولة دا أيو تالله إن أي كجوابته أو أه نيت سميدة سياسة دا هدي أي أرمها سجران يكو جودهاند أو منان تلاصين يو جوابته يا وقبضكو وحا ويهي مدلوب بهن يهي رجو إن أي حمان توقعتان أو أي موجيان الشركة دا sidii ay u sameyn lahaayeen himilooyinka horumarka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti qodobadiisa waxa kala uu ku noocnoocsaday in waaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ay tahay xudun dhaxaadka horumarka dhaqaale iyo bulshada dalkeena waana abuurka ugu horeeya ee qaniyada taasi oo shaqo abuur badan sameeyneysa marka shirkadaha gaarka loo leeyahay ay iyagu dardar gashaan wax soo saarkooda waxa taasi ay keenaysa in amalo badan ay helaan dhalinta dalka jamhuuriyadda Jabuuti taas oo iyaduna ku tiirsan horumarka dhaqan-dhaqaale ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti caafimaadka wanaagsan waxa uu yahay arimo ina wada quseeya khaasatan aan ku koobnayn malqabeenada dhaqaale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo qodobadiisa sii wada ayaa waxa uu carabka aad ugu adkeeyay in dhamaantiin aan ku rajo weynahay dadaal xoogan oo aan u bidowno si shirkadaheena dawladda ama kuwa qarani asaaskooga iyo kobocoogu uu noqdo mid lagu guuleysto waxa kale oo aanu door bideyna dhamaantayaba waaxyo gaar loo leeyahay oo si wanaagsan u socda taasi oo la dardar gelinayo gorgortanka ganacsiguna uu noqdo mid si weyn aanu taabano marka hore waaxda shirkadaha shaqo abuurka waxa ay dhimayaan ama la'aantii dhalinta dawladduna waxa xoog ay saaraysaa awoodii weydiisiga shaqada oo waqtigaasi ka yaraanaysa iyada oo garab ka helaysa shirkadihii dalka oo iyagu aad u laba jifaaray wax soo saarkoogii waxaana laga jawaabayaa dhabahaantii baahida meesha taala dib u habaynta weyn ee hanaanka tababarku waxa uu yahay mid si weyn tababarada xirfadaha farsamo ee loo baahan yahay waqti walba in la weydiisto haddaba ayaa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa gurmad mudan maalqabeenada iyo kuwa maalgashiga wadaniga in iyaguna ay ogaadaan kaalinta ay ku leeyihiin xagga horumarka dawladdu way taagan tahay berberkiina si ay idin caawiso waxyaabaha aad ku hindisaysaan dawladdu waxay diyaar u tahay markastaba dadaal hagar la'aan ah si ay ku dhiirigeliso bugi madaxweynuhu maalgashiga iyo abuurka ama sameysiga shirkadaha yaryar iyo kuwa meel dhaxaadka ah tir dhaxaadka horumarku waxa uu yahay mid loo baahan yahay wadajir in gacmaha la isku qabsado rugta ganacsiga waa door muhiim ah oo ka ciyaaraya shirkadaha Jabuuti kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn sidii loo qabanqaabin lahaa wada hadallo dadaallo dhiirigelin hindisa
وحنا ويري مدحوينها جمهورية جيبوتي أريمها سيوطن وحا أي كشدا القادن أيان خروقاتك دقالها دل كينا أرقتيد قدهانير دقالها فرفران وحا ويهي مدهو جانكا أموها ينو إسلامر كاسنا أيو وير أو كمرتقى مدحوينو دمانبا إن أي أميدوبان فكرتها بلارن يقيلو هلدة حق هرو مركا مالغشيغا اللي هيكسنيو شركتها يرير يقوى كلي اي ماليادة اما دقالها اكو تيرسن جيس كلي ايو لما دحوينها جمهوريادة جبوتي وحمر وربرنا قو عن اللي هيكسنيا هدف انا وضا مدايا تاسي او اساسيقو اي تحي شركتها يرير اي مكو اكونوميقلو يقانو اينا نقدان اكو حديسا نظام كا دبهانتي iy isla markaasii furfurnaanta dhaqaaluhu in uu tusmo jidmar u yahay kor u qaadida iyo laf dhabarka horumarka wadan kaste waxana ay ka tarjumaysa dhalintu inay shirkadaha markaste ka daneeyaan oo han weyn ay u qabaan inay amalo ka helaan waxa intaasii uu ku duray ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti inuu hambalyo u dirayo waaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay qaybahaasi isku dayay in dhaqaalaha iyey ganacsiga bakor ay u qaadaan oo dawladooda ay isgarab taagan si caafimaad qabta oo aad u heer sareysa sanad wanaagsan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadu dhamaan u rajeyay iyo guul shirkadaha dalka oo dhan waad naadsantiin bu ku soo gunaanaday khudbadiisa saaka madaxweynuhu bunani kadib waxaan wareysanay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Giile oo macna dheerada naga siiyay qiimaha uu leeyahay shirkaasi waxa la yiraahdaa dadka maal qabeelka oo lacagta badan laho inay shaqo abuuraan aan doonayno inay lacagta wadanka geliyaan aan doonayno ayaan deew sheegayney waxaan qabanayno dawladdu waxa ay la qabanayso ayaguna inay mas'uuliyadooda ka soo baxaan inay shaqo abuuraan inay maal gelin ku sameeyaan wadanka wadanka sidoo u dhan yahay inay ku sameeyaan ayaan ugu talagalnay waan weydiisanay hawshan xaqooga bay jirtaa aad dareerta maxaa u tiri lahayd dhalinyaradu de waa ku aan u ordayaba wiil waa iyaga way waxaan doonaa inay shaqada loo abuuro waa iyaga maca shahaadooyinkooda inay shaqo ku helaan shaqadan waxa abuuray dawladda kaliya ma aha ee waragan ragan tijarta lacagta la weeyay kadibna waxaan wareysanay qaar kamid ka qayb qaatayaashii munaasabadaasi lagu qabtay maanta hotelka Kempinski aad bay fiican tahay anagu madaxweynuhu halkan noogu yimiday dadkii maareeyay maxaydana commercialka ahaa shirkada laha de sanadkan waa sanad maareeyay maxaydana khair qabo ilaahay faligisa waa sanadkii maareeyay maxaydana maareeyay commercialka marka madaxweynuhu na dariiq uu noojeeyay aan daba socna insha Allah brisagena shamirta commercialka insha Allah maareeyay waan ka dul dul sugeyna ishagana wax khair qabo insha Allah yaan rajaynayna anagu aan commercialyada yar yar aanahay entrepreneurradi een maareeyay maxaydana kuwa waaweyn anaguna waan daba joognaa insha Allah marka insha Allah wax fiican baan rajaynayna mashruuca wallahi mashruuc aad u fiican weeyaan dadka Djibouti isku daba joogsadaan ay maareeyay maxaydana gacanta is qabtaan oo ka sarin maareeyay ko hoos oo maareeyay maxaydana hoos u eego maareeyay maxaydana taawati madaxweynaynu u wiiri maareeyay hal isku fiirsado marka insha Allah maareeyay waan daba joognaa anaguna kuwa sarsare marka anagu isku gunimna halkan oo shambarda commerce shirku noo qabtay ay tahay waxaan kaga faa'iideysanay in madaxweynaheena iyo nala joogay iyo ORDC in dad badan way yimaadeen si fiican waa looga soo qayb galay waa loo wada hadlay annaguna waxaan nahay baa mushtarkii magaalada iyo de shambarda commerce gibaano ku jira waxaan aad aanu shaqsi ahaan aan ugu faraxsanahay anu baa mushtarka waxaan leeyahay shirkada Abon Construction sida Water Tourism Balonjeri wax badan baa kaga jira commerce-ga marka waxaan rajaynaynaa sida uu hadlay madaxweynaheenu dadka yaryar ee naga baa mushtariyaasha soo kacaya iyagana inaan gacan qabanno oo wixii aan fikrad siin karayna aan siino oo ku gargaarnaa doonayna madaxweynaha iyagana hal iyo jeer leh aan daba joogsano daba socnaa raba dumarku wallahi maanta intuu madaxweyneen Ismaaciil Umar presidentka yahayba meel la koobi karayn bay ka joogaan oo marxaati uma baahno oo maanta shalay sharshaari iyo hadii lacag la sarifayo ma jirto maanta maanta waa kuwa dee commerce-yaasha u waaweyn inay ka mid yihiin haweenku ayna Cali Kubishiyadu horeysa ay rool weyn ay ka ciyaarayaan taasna waa ilaah mahadi madaxweyneheena aan ugu mahadinaynaa.
وزيرك أريمها دبادة يسكاشيغا عالميغا مدن محمود علي يوسف ويصغو كامدها وفديوه قامين يي مدحوينها الجمهورية دا جيبوتي كغيب غادة شدي شلي إيقب قبدي شروينه ودا حاجود كابن عيدة كالدوان دالكا يمن او آن ورايسنية يسغو نوشيغا يسيدا قرد عايشير كاسي إيه وحيابها اللغو سوقاضي وكان وري حسن علم حسن بوبو او ينوقاضا بغايا او نوصو معني يي نوصو ترجمي أخد بداسي صنعاء مدحبنا الجمهورية الجيبوتي وحاو تغيب مغلادة صنعاء سوقا سوقا بقراء فاللوينيه لغو سوقا بقبين يي وضا هذا اللذي مدب السعودي يماني داود حين يي هناك سوقا بقاطي كلما دي إساقو مرتي كهلي مرتقات لغي سعبد الرب منصور مدحبنا يماني دا لابد يكون يكوب يتبون كيبا اللصوب بالعبي وضا تشيادة يدي بوشيسين تقرن يدي قناشها نبضين تا يمنتا إلى توم بلاد أيانا وهذا هذا لدو أي سعودين أو دمان حزبية السياسة ديت يمن كتيرة أي أمي دوبين إن أي كويشيان دولة دا دمبي يو مستقبل كايتين كي يمنتو هل كاي نقوم دونتو حقوق دا ضد كمواطنين تا يو إن معمولونا جا يو هل كلية كلو نكسن وحقوق الأسرة يو الله حيرو ورمك دكان دكاله سيدي لو كوركيل هادل كوغنا مركز تي ونقول لها مد دوني ذكر لها الموضة رونهانتي مناسبة دا قبا دا وضع هادل كا طبعا كبلتو سعودي وحاي اريدا هو فريسا ان وقتي عصب او ادو اي ايلو اليان علاد دي او دحيسة تاسنا سالكا ايو لغي لهايين دي بشيسين قران او دورشوين كدام بي جود أما برلمان كي مدحت لماذا لقود ديارين كرا يمنطا أو الأوغي هاي حاجة ديگناشها ديگمدنا إن أي كاقيب إقليسي دونو دونا أي إشاكو هايسي وحا إن مركز تي للاسو عدا حالة دي دو هالكا عاي تاي بوري وزير كاريما هدي بدا احنا فيانك حكومة دا ونوغا ورمي بغشا دي كاقيب قلكي كوران كي مدحوين الجمهورية دا وحانا ينتاسو كودر محمد علي يوسف فلي جود دنبيجي كويت كرد عايش ويني دول كعربات إن الله جو شاعي وضمضة جانكا أسيدي لوسو بلي جلها لونا عطنا يماني دا إن حيصد تاجن مروكسن يمنطو أي كب حضاء وزارة عافماد كأي أويسين سدد وين هرير جيبوتي هذه أي إسكدر يمان حمد حوغان إن أي أدك دغان حرومها عافماد أغدو سي أي سقباران حنوكا دومدا إيه لغا قادو أكاني عدا أدا وضيال انتاسي وحاي نوغدان وروحي دالكا نغسو غاري واتكلا سغطين التلفيشة كعالميقا جمهورية دا جيبوتي واركا عاوانا سيداد مغليسين وحاي قلقا يبقاتي أوريه حسن علمي حسن بوبو انتا انديبو كل ما ينو أدامان تيبو وحاي نغيتغينا أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.